bulshada magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa soo dhaweeyey magacaawista ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaawa madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo qaar ka mid ah bulshada ayaa ugu baaqay in ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka maxamed xuseen rooble inuu dalkan u hoggaamiyo si cadaalad ah waxaana dhanka kale ay soo dhaweeyeen shirkii muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe magacaawista ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hambalyo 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 waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub maxamed macalin xuseen rooble waxaanu leenahay allaah kugu guuleeyay xilka cusub ee dad badan soo maray ee maantay lagugu rajo fiican yahay dadka qaar leeyihiin ilaahay kii wuxuu u keenay si wanaagsan uga qaban lahaa waxaan intaas kuugu darayaa waxaa dhacday hal qiso yaro sayid cumar baa xilligiisii wiilkiisu iid ayadoo ah oo soo gashay iidu ayuu wuxuu yidhi aabo waxaan rabaa maryo mare aan ku iido markaasuu ku yidhi lacag ma haye ninka maaliyaddan u tagaya ninka maaliyadda u taga wuxuu yidhi walaalow cunuga igu dhegane waxaa ii siisaa maro lacagteed marka bisha mushaarkayga laga jaro ninkii bangigu waa ooyey oo maaliyadda hayay wuxuu yidhi sayid cumarow ma adigaaba aaminayba inaad bisha gaaraysid oo mushaar qaadanaysid sayid cumarna waa la ooyey saasaa arrintaasi ku dhammaatay inaad ummadda xoolaheeda sidaas ka ahaatana waan kuu rajaynayaa laakiin aysan noqon xaggan dabaq ka dhisay xagga dabaq ka dhis dastuurka iyo waxyaalaha la gaaro dhan waan soo dhaweynayaa waqtiga la qabtay haddii ay macquul tahay in wax lagu dhiso haddii aysan macquul ahayn in maalmo la jiitamo waqti wax wanaagsan in la qabtaa muhiimahe in waqti lagu soo boodaa muhiim ma aha asalaamullaahi calaykum maasha allah waxaan u arkaa si wanaagsan waan u arkaa waan u hambalyaynaynaa waana soo dhaweynaynaa dalkiisa iyo dadkiisa baan kusoo dhaweynayna insha allah waxaan kula dardaarimayna inuu si dalkiisa iyo dadkiisa si daacada inuu ugu adeego oo aan lahayn daalla ku roon yahay waxaan u arkaa waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo soo dhawow ra'iisul wasaaraha noqonkii dalka iyo diinta iyo dadka wax anfaca baanu leenahay ka shaqeeya cadaaladda iyo sinaanta iyo soomaaliya inaad isku raadisid baan kugu hambalyaynayna kugula dardaarmayna waan soo dhaweynayna hambaliyo hambaliyo aana leenahay waana inuu noqdo nin ilaahay shaqadiisa ilaa u fadeeyo aan leenahay cadaalad iyo soomaaliya inuu isku keeno maanta meesha ay taagan tahay inuu ka soo dhaweeyo oo wax wanaagsan qabtaan ugu hambalyaynayna bismillaahi raxmaan raxiim si fiican waxaan u arkaa wax fiican maxamed xuseen hoobla dugulux waa soo dhaweynahaya maasha allah nin askaahilo weeye halkaas waxaan leeyahay allah la garab galo anigu aqoon baan u leeyahay nin degan oo aada u fiican oo xilkaa ka bixi kara weeye maanta waxaan leeyahay soomaali isku keen soomaali doorashadaas ay ku heshiisay hirgeli ka miro dhali insha allahu ilaahayna kula garab galo annaguna waa kugu soo dhaweynayna cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasaykal raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho